kulanka shirkaha mislaha golaha wasiirada dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya ay wadaayeen kamis weelba iyo waliba geeka shirkada doomiyaha ee ku sumaga madwiinaga dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya mudane maxamed xasan fegi waliba no goobro ku hayay golaha wasiirada dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya kay waliba usahay ku saafada banaan kuroy waliba no ku wada hadalay shirkaha muddo sadareeri arimo la xiriira fatahaadka weebiga shabeelle ee weliba saasoo kale maleeshiyaadka dhumaaleysadaan degmooyinka koonfur galbeed Soomaaliya oo sheegdaan intii ay dawladda markii hadhaamaday kulanka golaha wasiirada dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa waliba saxaafadda la hadalay waan ku warbiyay waliba kulanka hadalay shirkan ugaasan Cabdi Maxamed oo ay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo weliba wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya soona sharaxaad ku bii waliba kulanka hadalay shirka golaha wasiirada koonfur galbeed siyaabaha maanta la isku soo qaaday kulankaas golaha wasiirada waxa ka mid ah arrimaha amaanka iyo guud ahaanba xaaladaha roobabku ay gobolada koonfur galbeed Soomaaliya ay u geysteen iyo iyadoo laga soo sheegayo dabcan magaalooyinka qaar in webiga shabeelle uu ku fatahay iyo tuulooyinka qaarba. Haddaan usoo laabto arrimaha amniga, waxaa warbixin guud laga dhagaystay wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya mudane Xasan Xuseen Maxamed oo si guud uga warbixiyey amniga gobolada koonfur galbeed Soomaaliya 24 saac oo lasoo dhaafay la sheegay in wax dhibaato aysan ka dhicin. Guud ahaanba amniga magaalada Qaydaro iyo magaalooyinka kaleba uu aad u wanaagsan yahay, iyadoo ciidamada koonfur galbeed Soomaaliya ay amniga sugayaan guud ahaanba iyagoo la kaashanaya ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM. Guud ahaanba iyadoo sidoo kale ciidamada koonfur galbeed Soomaaliya maalintii shalay toole ay weerar ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Qaydaro oo u jira dhowr iyo 20 kilometer degmada Buurhakaba, iyadoo halkaasna ay dagaal kula galeen ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed Al-Shabaab. Sida ay saraakiisha ciidamadu ay sheegeenna, shabaab badanna halkaa looga dilay, dhibaatooyin badanna halkaa lagu gaarsiiyey kadib markii ay xog aruuriyaasha ama sirdoonka ciidamada koonfur galbeed Soomaaliya ay heleen in ay shabaabku halkaas isku soo aruurinayaan, iyadoo horeyna ciidamada koonfur galbeed Soomaaliya ay deegaankaas Qaydaro ay weerar hore ugu geysteen. Shabaab badanna halka ay ku laayeen 2016 haddaan khaldanayn dabayaaqadeed. Sidoo kale guud ahaanba amniga koonfur galbeed Soomaaliya markii dhinacyo badan laga falanqeeyey, wasiirka amniga wuxuu sheegay in guud ahaanba wadada isku xirta magaalada Muqdisho iyo degmada Buurhakaba oo qiyaastii ku jirta 400 kilometer u jirta magaalada Muqdisho dhibaatooyin aad u waaweyn laga soo arbaabayo ama laga soo sheegay, iyadoo dadweynaha koonfur galbeed Soomaaliya ee wadadan Muqdisho iyo isku xirta magaalada Baydhabo, khaasatan Buurhakaba iyo Baydhabo, inta u dhaxaysa dhibaatooyin waaweyn laga soo sheegayo. Dhibaatooyinkaasoo isugu jira in mararka qaarkood boob hantiyadeed iyo dhacba loo geysto dadka gawaari leyda ah ama ka shaqeysta wadada weyn ee isku xirta Muqdisho iyo magaalada Baydhabo, gaar ahaanna Buurhakaba iyo inta u dhaxaysa magaalada Muqdisho, iyadoo qaarna hantidooda iyo gawaaridooda dhibaatooyin badan loo geysto, sidoo kalena mararka qaarna xataa dhaawacyo aan loo baahnayn loo geysto dadkaas masaakiinta ee wadada ku safro. Annagu aad og in wadada ay ku jiraan ciidamo AMISOM iyo kuwa qaran Soomaaliyeed intaba, iyagoo dabcan deegaaf wareegaya ilaalinta amniga guud ahaanba wadooyinkaas iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Hase yeeshee, shacabka reer koonfur galbeed Soomaaliya waxay guud ahaanba cabasho ka muujiyeen dhibaatooyin fara badan loogu geysto wadada u dhaxaysa Buurhakaba iyo magaalada Muqdisho, iyadoo sida la sheegayo afduub xataa laga sameeyey, sida wararka aan ku hayno 3 maalin lasoo dhaafay, in inan ku dhalatay gobolada koonfur galbeed reer Baydhabooda muddo maalmo ay ku haysteen niman reybtooda aan la ogeyn wadada dheer oo isku xirta magaalada Muqdisho iyo Buurhakaba, iyadoo markii dambena Ilaahay uu kasoo badbaadiyey si nabadgelyada ay heerkeeda u timid, iyadoo aragnay in shilal badan ay ka dhaceen wadadaas, shacab badanna dhibaatooyin loo geystay. Markaan xuraaminay dhagadhagayna, waxay noo sheegeen shacabka wadada ku safra inaanay ahayn ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed Al-Shabaab dadka dhibaatooyinkaas faraha badan u geysanayo ay yihiin maleeshiyaad kala duwan oo guwan dharka dareeska ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo noocyo badan leh inay dhibaatooyinkaas ku hayaan, wadadana ay qarkaba u saaran tahay in guud ahaanba adeegii ay bulshada u haysay shacabka reer koonfur galbeed Soomaaliya oo guud ahaanba Baydhabo iyo magaalooyinka kaleba u kala safraya inay qaati ka taagan yihiin. Waxaan baaq dheer iyo cod dheerba ugu jeedinaynaa dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM ee ku sugan gobolka shabeellada hoose, gaar ahaana inta u dhaxaysa degmada Afkuuye
degmada buulxaka ba inta u dhaxeeyso kuwa jooga in cabasho tabashooyinka ay soo sheegayaan dadka iyaga aada loo milicsado dowladda koonfur galbeed soomaaliyana aysan raalli ku noqonaynin in dadkeeda dhinacna uu shabaab dhibaato ugu hayo ciidamada qaranka soomaaliyeed ee waddada ku sugnaana ay wax shabaab ay ku sameynayaan wax la mid a ay u geystaan sidaa daraaddeed dowladda federaalka soomaaliyeed iyo amisom waxaan ka codsanaynaa arrimahaas ay sheegayaan raca shacabka reer koonfur galbeed soomaaliya inay hoos u eegaan jawaabaha muhiimka ah ee loo baahan yahayna ay ka bixiyaan ma loo dulqaadan karo dadka iyaga inay shabaabna dhinac dhibaato ugu hayaan dadkii huwanaa qaranka sharaftiisana ay dhibaato badan u geystaan taas waa xadgudub loo geysanaya shacabka reer koonfur galbeed ee waddadan dheer ku safra sidoo kale golaha wasiirada waxay isla soo qaadeen dabcan soomaaliya sidii toddobaadkii horeba aan sheegnay waxaa jira roobab waaweyn oo ka da-ay guud ahaanba gobollada soomaaliya gaar ahaanna gobollada koonfur galbeed soomaaliya hase yeeshee wararka inaga soo gaaraya gobolka shabeellada hoose waxay tilmaamayaan in webiga shabeelle oo aan ognahay inuu dhibaatooyin weyn u geystay dowlad goboleedka reer shabeelle gaar ahaana magaalooyinka jowhari iyo beledweyne in biyihii magaalooyinkaas qarqiyey ay dib usoo laabteen oo webiga dib ugu soo laabteen haddana gobolka shabeellada hoose biyihii dib usoo laabtay oo gudaha webiga kusoo laabtay ay fatahaad badan ka geystay tuulooyin fara badan oo dabcan hoos yimaada degmada marka iyo degmada qoryoole oo ay ka mid yihiin sida wararka lagu soo gaarayaan farta keliga meesha la yidhahdo webiga ka fatay axmed ibraahim buule KGS TV magaalada baydhabo